tabarkana way bixinayaan qaar ka mid ah culimooyinka waaweyn ee ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa maanta ka furmay masaajidka Abu Bakar Siddiq ee ku yaalla xaafadda Islii ee magaalada Nairobi waxaana loogu talagalay in kor loogu qaado aqoonta dhinaca diiniga ah ee dhalinyarada Soomaaliyeed seminaarkan oo socon doona muddo 3 isbuuc ayaa waxa ka qayb galaya dhalinyaro badan oo degan xaafadda Islii waxaana lagu baran doonaa muhiimadda ay leedahay waxbarashada iyo qodobo kale oo muhiim ah. Sheikh Maxamed Cabdi Uumar oo ugu horeeyay furitaanka seminaarka ka hadlay ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed kula dardaarmay inay ka faa'iideystaan. Nabiga sallallahu alayhi wasallam markii ugu horeeyay Jibriil u yimid waxa ku soo dagay iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqa al-insana min 'alaq iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam 'allama al-insana ma lam ya'lam. Waa akhri iyo qalinkii iyo barashadii. Qalinku waa aaladii wax lagu qoray, akhrintuna sidoo kale wax waa qaabkii waxbarashada, barashaduna waa aqoontii la rabay. Aayadii ugu horreeya nabigeena ku soo degay sallallahu alayhi wasallam waxay ka hadlayaan waxa la barto, akhri waxbaro, qalinka qaado ayay ka hadlayaan. meesha maxaan ka fahannay? Waxaynu ka fahannay diinta nebi Maxamed lagu soo dejiyey ee innaga laynoo soo dejiyey waa diin aqooneed, waa diin waxbarasho, waa diin jahliga lagaga baxiyo aqoon darrada. Halkaa waxaan ka garannay aqoonta iyo barashada diintu inay tahay qodob asaasi ah oo nolosheenna asaas u ah, basic u ah nolosheenna, kama maarano. الله تبارك وتعالى مركلة سو ينو موجينا يا أقوم تدين تا يفقه جدي برشة ذو إن وحول بكهر رئيس أيو إلهي وحول كهر مري حتى كلمة التوحيد الله وحول فعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات شيخ محمود شبلي أي دلني يرد كلاحظ لي دبات ذا يفائد ذا أي ليهين baraha internetka ee bulshadu ay ku xiriiraan waxa laga yaabo aad ku hordhisayaysa shaqadii baad kaga daahaysa waxbarashadii baad kaga daahaysa ballamihii buu kaa mashquulinayaa quraan aad akhrisan lahayd buu kaa mashquulin shaqo aad qabsan lahayd buu kaa mashquulin soomaali aragba halkii waqtigii dhammaa waqti oo dhan buu la tegay waqtiyada dheer dheer ee lagu bixinayo arday homework laga sugayey arday imtixaan soo diyaarinayay qof shaqo guri loo diray nin hawl laga sugayey wadaad cashir diyaarin lahaa oo social media ku mashquulsan waqtigii oo dhammaaday baad arkay rag waxaan aragnay khudbada jimcada siir looga sugayey iyadoo wax yar ka laabaya ku baraarugay suukanna waraaq u dir kana u jawaab kana akhri u jiri Axmed Cali Maxamed Universal TV Nairobi.